محمد آدم سلطان قدومي حسب معارضات كوطن هي قبل كاودل ومانتا قار كم دور في دينا دا لهاد ليي ايا وحو ولعوين وكموتيي لباتاو شاقين الشعب كقبل هذا قلبيت كسومال لان ايكو قبان تيد كلو يعضي مركا لوسو طلاب يودان كسومال لان تاسو شاقي ان مدح حدد كاه لعشورو ايا داد كاريرا ودا الولي وحي كوتيران مدح عشور ان لعشورو مركا تاسو قليس سومال لان een xaga laas aanood ma jirto immigration qaada $10 oo madaxsuur ima jiro marka aad ka soo galeyso xuduudda Ethiopia ee wajale ma jiro madaxsuur $10 oo laga qaaday ayaan darada maanta dhacday ee reer awdal ku kooban ee aanay reer Soomaaliya la qabin ee aanay reer Soomaaliland la qabin ee aanay afrikaan ku la qabin ee aanay bilyaadanka kale la qabin waxa weeyaan qofku inuu soo taariibo magaaladii uu ku dhashay markuu imanayo duruufta xukuumadani ku keentay awgeed waa dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku kooban maanta reer awdal ee aan maanta dhacda aan uguba oo aan waligeed ka dhicin dhulka Soomaalidu degtay ka bilaadan ku dego waa la arkay nin taariibaya oo tagaya dhul aanu isagu lahayn oo ama xoogsi ha u doonto ama wax kale ha u doonto isagu tagaya oo taariibaya waa la arkay reer awdal maanta waxay ku jiraan magaaladii ay ku dhasheen degmooyinkii ay ku dhasheen inuu soo taariibaan waxaan la kulmay nin xaaskiisii iyo 7 caruur oo wata 9 ka wata oo taali kari waayay oo Jabuuti ka soo xagaabaxay oo kari waayay inuu $30 ka bixiyo 9 koogi ninkaasi wuxuu sitaa oo kaarkii nationality-ga ka qaatay tuulada Luuyacdo lagama aqbalin kaarkiisii muwaadinimo lagama aqbalin laguma tixgelin waligeen iyo alleheen maynu arag qof muwaadina oo waddankii uu ku dhashay galaya oo madax cashuur laga qaado aan reer awdal ahayn maan arag waa ayaan darro ku kooban iyaga ninkaas wuxuu ii sheegay inuu soo maray dariiqa shishe madax dadley inuu soo maray inuu geestiir soo maray inuu halka xariirad kaga soo dhacay ayuu ninkaas ii sheegay inuu taariib ku soo galay degmada Boor ayuu ninkaas ii sheegay waa ayaan darro kowa qof magaaladii uu ku dhashay iyo gobolkii uu ku dhashay uu soo taariibayo aan reer awdal lahayn maanta dunidan ma dul saaro taa waxa sababay xukuumadda maanta jirta mudane madaxweyne ku xigeen mudane madaxweyne waxa idin shacabka reer Luuyacdo ololihii ka ballan qaadeen inay idin madax cashuurka ka furanaysaan welina kamaydaan furan waxaan maanta halkan iyagana kala hadlayaa madaxweynaha iyo ku xigeenka Soko waraawey 13kii nin ee xildhibaanada ahaa ee gobolka awd laga doortay war miyeydan dadkiina u damqanayn war maanu xilini ka saarayn war maydan ku soo noqonayn war dhagta haduu godo daloolka hara waxaan iigana halkan ugu kala hadlayaa 17kan nin ee degmada Sayilac laga doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ee daawanaya waxaa loo aamusay waxaan laga baqayaa waa maxay maxaa loo hadilayay hadalka reer awdal meel ma gaadho waan ognahay taa reer awdal xukuumadda kulmiye waxay u taqaanaa dameeran ku fadhiyo dhuusadiisu waxba iga tarimayso waan ognahay duufaantii ka dhacday loo hayaa inaan cidii weliba wax alla wax jawaab laga sii jirin adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.